halkani waa suuq isli oo gabi ahaanba ma tixiran waxa ka socda howl nadaafadeed oo lagu nadiifinayo dhammaan qaybaha kala duwan ee suuqa sidaad arkaysaan waxa tubooyin ka socda biyo iyo waxyaabaha dila jeermiska lagu dhaqayaa dukaamada iyo wadooyinka muddo 3 maalin ah ayayna socon doontaa shaqada lagu nadiifinayo suuqa isli haddaba saameyn intee le'eg ayay ku yeelan kartaa ganacsatada suuqa in 3 maalin oo isku xigta albaabada ay u xirnaadaan xirnaashaha suuqan ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen dad ganacsato waaweyn ah oo dawladda ka dalbaday in suuqa isli la xiro si loo dhaqo maadaama cudurka coronavirus uu sii faafayo balse ay ka soo horjeedaan dadka xoogsatada maadaama dadka ugu badan uu saameynayo ay yihiin ayaga haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka ka xoogsada suuqa isli oo ka hadlaya saameynta uu ku yeelanayo waxaan ka mid ah dadka ka shaqeysta Nairobi oo xoogsatada xamaalatada ah horta waxay ahayd hawshan maadaama la sameeyo horta waaba la sameeya laakiin waxay ahayd in laga fikiro dadka aan la fiirin dadka jeebku weyn maadaama ay amarka iyo go-aanka ay lahaayeen waxay ahayd in loo fiiriyo dadka masaakiinta jeeb yarta Nairobi waxaa joogo dad maanta aan heli karin 100 shilin ay ku qadiyaan hadday haysan aan casha haysan hadday quraax haystaan qadada ku hagta meeshan waa ogtiin Nairobi saa ku noolnahay nolosha waa inkastoo ay xaal ku adkaa haddana corona waa ugu sii daray ani ahaanteyda business community-ga maadaama nin rag jeebkoodu nool yahay ay ahaayeen inay fiirsan dad ku hoos nool oo aan amarka shala galaba la waxeeyey oo la sheegay lana shaaciyey mana ahayn in isla maanta la dhaqan geliyo waxay ugu yaraan in 3 maalmood la siiyo dadka la yaraa soo adeegta wax walba suuqa idinka xiran hadda waxaa laga yaabaa barnaamijyo badan oo inay xayirmeen adiga markii Zimamoto intii waxaanu daawo lagu dhibiya la buufinay waxaana meesha ay yaalaan faa'iidada maxaa la qabtay isha waxa la qabtay waxa la qabtay ma jiraan nadaafad in laga shaqeeyo cidiidaysa ma jirto laakiinse waxaa la rabaa dhib iyo dheef odayaasha business community la yiraa inay dadka la qaybsadaan oo ay dadka wargeliyaan oo ay dadka la arko dadka ka dhex muuqdaan laakiin markii dhibaato dhacdo ayay waxay sameeyaan amarka ay haystaan anigu baaqaan hal xir suuqayaasha waana qalad arrintaas ay sameeyaan waxa weeye dadka ku nool xaafadda waa badan yihiin waxay ahayd in la wargeliyo oo la yiraahdo waxaa laga shaqeynayaa nadaafad oo nadaafadana ay ka shaqeeyaan markii horeba intaan corona bilaaban ka hor laakiin hal mar intaan lagu soo boodo la yiraahdo nadaafad aan ka shaqeynayna istutus waxaan u aragnaa dowladda magac looga raadsanayo inay tahay xildhibaanka laga soo doorto Kamukuji oo ay ka mid tahay Isli Yuusuf Xasan ayaa soo dhaweeyay amarka lagu xirayo suuqa Isli isagoona sheegay in laga hortagayo cudurka dunida gilgilay ee coronavirus Aamin Cadoo Guure Radio Kulmiye Nairobi